qayb gashay madashan bilan mas'uuliyiinta xisbiga ee uu hoggaaminayo gudoomiyaha xisbiga oo injineer Faisal Cali Waraabe dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu intaa kadib maanta waxaa tartamaya laba nin oo labadooduba aan ahayn laba nin oo mas-uuliyiin aan ahayn labada ninba waa la soo tijaabiyey public service bay ka soo shaqeeyeen mid 13 sano ayuu baarlamaanka soo fadhiyey midina dee wasiir buu ahaa arrimaha gudaha oo waa ogtihiin wixii uu abtiyaashii ka yeelay talabaad maanta waxaan idiin sheegayaa injineer Faisal Cali Waraabe waa Yaasir Carafaadka Soomaaliland Yaasir Carafaad waa garanaysaan Yaasir Carafaad wuxuu ahaa ninkii aan fariisan jirin ee maalin walba meel ka degi jiray maalin walba meel tegi jiray siduu qadiyadda Falastiin uu meel marin lahaa injineer Faisal Cali Waraabe bishii bishii January February baan u jeedaa wuxuu ka yimid Colombia Colombia waa halka meelaha dunida ugu fogfog weeye Latin America ay ku taala waxa uu geeyay magaca Somaliland oo weligeed laga arag Somaliland wax la yiraahdo laga maqal ayuu geeyay waxaanu ka qayb galay shirkii International Social Bath Democratic Baths maanta dhalinyaro badan baa jirta oo lixda gobolba kaga dhawaaqay urur la yiraahdo Samadoon oo nagu magac darnay garabkeena dhalinyarada xisbiga cadaalad iyo daryeelka dhalinyarta aad baan u bogaadinayaa fikirkooda iyo maxay hayday siday u mideeyeen mabda'ooda mid waad arkaysaa qolo eergaabo ka hadlaysaan arkayo lahayd oo wadani soo abaabulayo si beelaysan u hadlayo oo lahaa hadaanu nahay Samadoon waana laafto oo marka xaflad inkoo kuba jirin baa iska leedihin ma idinkaa joogay ba madashii laga dhawaaqay dad aan joogin baa iskale waana laafto mabay joogin ba hadda marka labada xisbi horta way ku fashilmeen waxay lacag ku bixiyaan maalin walba sidii ay xisbiga u cid uga saar lahayeen ama ay maxay heeda cid u kaxaysan lahayeen gaari hooyo kaal iskaga kaalay oo cid bay ku oranayaan way ku fashilmeen labadaan ninba siyaasadii maanta waxaynu u baahanahay inagu dhalinyar ahaan mustaqbal baynu u baahanahay waxaynu doonaynaa inaynu mustaqbal helo oo dadkeena iyo maatideena iyo dadkeena dhibaataysan ee maalin walba dollarka iyo sicir bararku ay xadka goosanayaan aanu sameyno limit aanay dhaafin oo dhaqaalaha aynu ka dhigno mid fixed oo stable sida Djibouti Djibouti waad arkaysaa dhaqaalaheeda maciishadu marna maba kacaba sidii uu weligeed ahaa unbuu ahaanayaa wax haday kordhaana wax yar baa kordha laakiin teena maanta wuxuu ahaa laba dollar baa wax lagaa siinayay Britoole waxaad u soo kacaysaa isagoo boqolkiiba boqol la kordhiyey marka waxaan u baahanahay dawlad baan u baahanahay inagu maanta uma baahanin qabiil iyo reer dawlad baan u baahanahay uma baahanin nin intuu maxay heeday magaceena qaato yidhaahda anagoo reer hebel ah ayaanu maxay heeday xisbi hebel ku biirnay ama reer hebel ku biirnay maaha waxaasi wax inaga ina anfacaya mustaqbalkeena iyo dhammaanteenba himilada aynu rajaynayno waxaynu doonaynaa inaynu noqono dadka taliya dhalinyarada dhalinyar ahaan oday baa ina soo hortaagan ilaa weligii inagu waxaan u baahanahay inay dadkeena wanaagsan aynu doorano dadka wanaagsan hadaa doorato cid wax waliba way ino hagaagayaan laakiin haddaan minxu doorano waan arkaynaa waxa inaga haysta maanta kuweenii aynu dooranay shalay toole waxaan arkayay nin golaha deegaanka Hargeysa kamid ah berigii guddiga diiwaangelintu ka socotay gobolka Laascaanood waxaan ku arkay mid kulmiye ka soo baxay oo golaha deegaanka Hargeysa ku jira oo Laascaanood jooga Laascaanood maxaa uga cabay isaga Hargeysa laga doortay dadkeenu waxay u baahan yihiin in la jiheeyo oo shaqadu waxay iyo waxay dawladnimadu tahay la baro uma baahanin qabqable iyo afmiishaar kolba mid reer ama ina yar dadka ku dufsada waxaan u baahanahay midnimo dhalinyaro ay waxaan leeyahay midooba oo maskaxdiina ka shaqeysiya oday uma baahnin maanta cumaamad sita waxaan u baahanahay qofkeena wax garanaya aqoonta leh inaan doorano waxaan doonaynaa inaanu inagu noqono dadka Britoola taliya waxaanan idin kula talinayaa dhammaantiin inaad marka codka ridaysaan ama codeynaysaan fartaada aad meeshii wanaagsan aad la doonato ee meeshii hadhow aad ka qoomamayn lahayd aana dooran ragga Faisal la tartamayna waa garanaysaan dee cidina idin bari mayso marka waxaan idin leeyahay codkiina ogaada wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.